xoolaha lagu udxiyeysanayaa shuruud bay leeyihiin xagga da'da marka laga eego idaha nebigu calayhi afdalu salaatu watasliim wuxuu sheegay in jadaca uu gelayo neefka idaha ilka dhacsaday inuu ilka dhacsaday oo waqtigii loo bartay uu ku ilka dhacsado 6 bilood markuu gaadhiyo wixii ka sarreeya ayaa ku filan mar haddaad ilkihiisa eegto ilku ay ka dhaceen 6 biloodna uu gaadhay udxiyada wuu gelayaa haddaanad ilkaha iyo waxaa fahmahayn ugu yaraa waa inuu sannad u dhammaado kii labaadna u bilaabmay walow hal habeenba ha ka galee riyuhu iyagu way ka duwan yihiin waxaa shardi ah inay 2 sannadood u dhammaadaan oo kii saddexaad uu bilaabmay looduna riyaha ay la mid tahay oo neefka looda udxiyada gelaya waa neefka ay 2 sannadood u dhammaadeen kii saddexaadna galay geelu waa ka sii da'weyn yahay oo neefka ay 5 sannadood u dhammaadeen ee sanadkii 6aad galay ayuunbaa udxiyo gelaya xagga marka laga eego sifaadka iyo tilmaamaha neefku waa inuu ka maran yahay ceebo iyo iimo uu nebigu yidhi udxiyada ha laga ilaaliyo sida tirmidi wariyey nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi 4 laa tujziu fi ladaaxi 4 xoolaha ka midi ceeb ay leeyihiin awgeed udxiyada ma galaan alcawraau albayinu cawaruha waa neefka labada indhood midaan waxba ka arkahayn hadduu wax ka arkayo walow araggiisu daciif ba ha noqdee udxiyada wuu gelayaa laakiin labada indhood markay mididam tahay ayaa neefkaasi uu yahay cawra oo albayinu cawaruha buuri nebigu calayhi salaatu wasalaam waalmariidatu albayinu maraduha waa neefka xanuunsanaya ee xanuunkina uu ka muuqdo sida inuu weydeeyey xanuunku ama inuu daaqiiba ka joojiyey ama calaamadaha kale xanuunka lagu gartaa neefka inay ka muuqdaan sida hilibkiisu inuu xumaaday kaasina udxiyada geli maayo waxaa kaloo nebigu calayhi afdalu salaatu watasliim uu ku daray alcarjaa albayinu carjuha waa neefka dhitinaya ee dhitintiisuna ay aada u muuqato waxaana lagu garanayaa xoolihii uu la socday inuu gaadhi waayo oo uu ka gaabiyo uu ka hadho waalcajfa alatii laa tunqi neefka afraada udxiye aan gelayni waa neefka weydda ah ee weydnimo ka gaadhay lafihiisu inaanay dhuux lahayn oo weydnimadu neefka dhuuxa ayay ka dhammaysaa neefkaasina geli maayo bal waxaa sunno oo afdala qofku neefka uu ku udxiyeysanayaa inuu noqdo neef aada u shilis yaanu eegin qofku dookhiisa xagga hilibka waxani waa cibaado ilaahay baa loogu dhowaanaya mar kastoo neefku noqdo neef qaali ah oo shilis oo qurux badan ajarkiisu wuu sii badanaya wuxuu yidhi anas ibnu maalik radia allahu canhu sida bukhaariyo muslim wariyeen daxa الnabiyu calayhi الsalaatu wasalaam bikabshayni amlaxayni aqranayni mawjuu'ayni samiinayn nebigu wuxuu ku udxiyaystay 2 wan mid baa ku filaa ka kale waa dheeraad uu ajar ku doonayay 2 wan sifaadkoodii buu sheegay 2 wanoo caddaan u badan bay ahaayeen amlaxayn neefka midabkiisu uu caddaanka yahay ee afartiisa lugood ee hoosena ay madow yihiin afkiisuna uu madow yahay sidaasoo kale caashiisuna ay madowdahay intaa dhulka xigtee uu ku fadhiisto ayaa ugu fadli badan waayo qurux dheeraada buu leeyahy 2 wane nebigu ku udxiyaystay aad bay u waaweynaayeen anas wuxuu uhi geesay lahaayeen 2 wanoo tuman bay ahaayeen oo neefka la tumay ama xiniyaha laga siibay udxiyada u gelaya waayo hilibka ayaa neefka in la dhufaanaa ay wanaajisaa oo neefka qoodha waa ka hilib wanaagsan yihi 2 wanoo aada u shilis bay ahaayeen buu ihi سمى وكبر وقال اللهم هذا عن محمد وآل محمد نبي عليه أفضل الصلاة والتسليم ذبحهما بيدي قعنتي سكو قورعي بسم الله بوري الله أكبر نويري وحانوري إله يوم نافكاسي رير محمد إيه رير محمد وضحية دودي وي رواية كقاركود وعن أمتي وعمن لم يضحي من أمة محمد يقف كان أضحية سنة أمد النبي محمد كميدة
taana waxay culimmadu u daliishadeen qofka inay u bannaan tahay qof kale oo dadka uu masruufaba aan ka mid ahayn inuu niyoodo ajarka inuu la wadaago oo qof kaloo aan udxiyeysan oo aad og tahay amaba se tusaale ahaan dadka xaafadaada ama magaaladaada ama waddankaaga degan ayaad u niyeysan kartaa udxiyadaada iyagana ilaahay subxaana watacaala inuu kaa ajar siiyo afartaa iimood aynu sheegnay xadiidka ku soo arooray wixii ka sii darani iyaguna waa la mid oo neefkii cawarnaa haddii aan lagu udxiyeysan karin kii damtaha indhaha la'aana udxiyo geli maayo neefkii dhitinayey haddaan lagu udxiyeysan karin kii jabna aan dhaqaaqiba karayn ama laguhuba ay ka goonaayeen ama qaar ka goonaayeen isaguna waa ka sii daran yihi haddaan lagu udxiyeysan karin neefkii waxa weeyaan bilaa dhuuxa ahaa kii kiciba kari waayey weydnimo awgeed ee ka sii daraa isagaan laguma udxiyeysan karo wixii ceebaha la midina waa la mid neef kasta oo qayb ka mida jidhkiisa oo ah hilib la cuno ay maqan tahay isaguna udxiyada geli maayo haddii dhegtii laga jaray ama wax ka mida dhegtii ay go-antay ama badhidii laga jaray ama dubkii laga jaray neefka oo markii hore wuu lahaayo waa laga gooyey ilaahay wuu abuuray waa laga gooyey neefkaasi udxiyo geli maayo haddii dhegtii tusaale ahaan la jeexay oo dhegjeex buu leeyahay wax dhiba male isaguu gelayaa waayo dhegtii inay joogto ayaa muhiima xataa mid ka laalaadaba ha noqotee waayo hilibkii la rabay ma maqna neefka geesuhu ay ka jajabeen udxiyada u gelaya waayo geesku wax la cuno maaha hal marun baanu gelahayn oo haddii geeskaa laga jabiyey dee dhaawacu u geysto taasina hilibkiisii ay xumaysay neefka tusaale ahaan ilkuhu ay ka maqan yihiin haddii taasi ay sababtay inuu daaqi kari waaye ama daaqii si fiican u cuni kari waayey oo dabeetana uu weydoobay weydii uu rasuulku xadiida ku sheegay buu soo gelaya laakiin hadduu xoolaha kale la mid yahay xagga shilayska ilkuhu haba maqnaadaane udxiyada uu gelayaa waayo ilkuhu wax la cuno maaha